madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor ayaa xalay shaqdi dhexe waxa uu soo saaray liiska xubnaha musharaxiinta u tartami doona labada kursi ee ugu harsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya. liiska uu soo saaray madaxweynaha galmudug ayaa waxaa ku jira cabdi qeybiid oo horey kursiga koowaad ugu fadhiyey, balse waxaa laga reebay madaxweynihii hore galmudug axmed ducaale keele xaaf iyo weliba musharax maxamuud kudun xiima oo horey labadaba u sheegay in kursigan u tartami doonaan. cabdiwaaxid cilmi goonjeex oo kursiga labaad ku fadhiya ayaa laga reebay ilaa iyo afar musharax ayaa u tartami doona labada kursi aqalka sare ka harsan, gaar ahaan dowlad goboleedka galmudug, kuwaas oo magacyadooda kalyihiin. kursiga koowaad waxaa u tartami doona cabdi xasan cawaali qeybiyeed iyo weliba cawil nuur cali. kursiga labaad waxaa u tartami doona cabdi cismaan xareed iyo weliba mahad aadan guuleed. maalmaha soo socda ayaa la filayaa in magaalada dhuusamareeb lagu qabto doorashada labadan kursi ee aqalka sare u dambeeya, si galmudug ay uga bilaabato doorashada golaha shacabka ee dhowaan la filayo in dalka ay ka bilaabato. dhinaca kale, xuseen carab ciise oo ka mid ahaa baarlamaankii tobnaad ayaa cabasho weyn ka muujiyey hannaanka ay ku bilaabatay doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya. waxaa kaloo sheegay in mahdi maxamed guuleed uu kursiga ku soo baxay uusan deegaan doorasho u lahayn. waxa uu mahadceliyey shacabka soomaaliyeed oo arrintani ka falceliyey, waxaana sheegay in ay tusaale u tahay in kuraasta dowlad goboleedyada dalka ka dhici doonta golaha shacabka sidan oo kale ee u dhici karto isku soo wada duub. doorashada kuraasta aqalka sare ee ka dhacday maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa inta badan loo xiray musharaxiin saaxiibo dhow leh madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. marka laga reebo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaabe oo musharaxiinta inta badan fursad u siiyey inay si siman u tartamaan kuraasta aqalka sare. maxamed ruuray, warbaahinta goobjoog, muqdisho.